soo dhawaada asxaabay casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sentences jumladooyin ka hor intaan cashar gudagelin waxaan idin ogeysiinayaa inaan bilaabi rabno kalaasyo cusub oo kala ah beginner course and intermediate course haddii aad xiiseynaysid barashada luuqadani nagala soo xiriir nambarka profiilka saaran ama ku soo biir telegram channelkeena okay aan gudagalna casharkeenii sentences waa jumladooyin your bookis buwaagtaada are in the cupboard waxay ku jiraan armaajada your bookis buwaagtaada are in the cupboard waxay ku jiraan armaajada he is my teacher muhammed asiga waa macalinkayga muhammed he is my teacher muhammed asiga waa macalinkayga muhammed welcome on the stage ku soo dhawow masraxa welcome on the stage ku soo dhawow masraxa you are my hero adigu waxaad tahay geesigeyga you are my hero adigu waxaad tahay geesigeyga I usually stay in the house badanaa waxaan joogaa guriga I usually stay in the house badanaa waxaan joogaa guriga